وكما تنتين سودوين تشرفتلا وعن كبلا بايا وعن سلان ديرن إذن كيسي الله إنما دعوين محمد عبد الله محمد فرماجو إيه قدوين مسلان تيسي رير بايدة بجناي سين سلامي نبدا هرجلا بريدا ايد يا ايد يا انكم بعد سنتين سيدة الصورة دلي حين وينتم رير بايدة بجناي سيم هلاوي إذن هي هلاو تانا إذن هي هلاو تانا غير كوفر قلبت صوماليا إذن قوني يجرتين قود يوكي يالي سنكفر إذن المانتا غير كوفر قلبت إني سوري سنويا إنكوي ريدنا سوغال سور ونسوس إيه آمو فده قريغي برواقضاي بايدباي منابطبا بريدي مسكدي بيدا بوي من نبات با بريان كلام مغناين بيدا بوي من نبات با إيش بيها كوليو برديه كعاناي بيدا بوي من نبات با بلشان نبات جعلاي بيدا بوي من نبات با وعن ما العلم يا مدحوين عبد العزيز لفتكرا وسيد البير ابن مدى وابي الواضي ان هل كان لنا اوغو مركي او مدحوين عن نقضي كذب وحا هل كان كم موقتا سيد البير ابن مدى اللوغو اوغا ايو كوفر قلبات كارهان بيدبو وحا كم موقتا سيد اللي سوسو دوين ايو دولة الفدرالكا ايو دولة قبلاتيا دا يا شعب الصومالي ضدن مدحونا يا بدومير وكوماتين سيدا شرفت له وشخيا ومرك الدلكا يدول ابن مدى وحا اساس وها وضا الشخين كوفر قلبيتنا وحي ولقيت احيد بطيقها وضا الشخين تا دلكا يدول ابن الصومالي وإذا كيكا ما حلنا يا وما تنتين halkan waxaa hordeeyay ka muuqda mustaqbalka umadda Soomaaliyeed dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan sheegay wasaamiga ugu badan ee dadka iska leh dadka Soomaaliyeed maadaama ugu yaraan 75% shacabka Soomaaliyeed ay yihiin dhalinyaro waa idiin hambalyeynayaa sida ay isugu duubantiin waa idiin hambalyeynayaa sida ay dowladdiina u garab taagantiin waa idiin hambalyeynayaa hamuunta idinka muuqata iyo dowlad jacaylka هل كان وحانا نمت أنا جاي وقتي أنا وقامين هايو إن أنا لفري سنو ملاحظة دولة قبلات كوفر قلبيض وقوه الرأي مدحوينين إنو كلاحظة إنو باهية لا آقبتان كوبلا إنو سيدي هيا دي إن أمن اللوحة جلها دي بحبين لوقو سمين لها لوحة جلها عيدا كينا أنا كشقين لين سيدو ونقصاء بدان سيدان أفر لهين جيت كيسكو حرا حمر يا بيضا وهدي لا يرادو إذا الله سعطان دولة الفدرالكو حيوائيان كو مشغول سنيد إن لحرية ديان نكم دا كوفر قلبين ويبوه الرئيس الشمال لده هوسي وحان مدحوينا هي دولة قولات كوفر قلبين وقم على العلين آيات دور كمبكرة ويكتغاتين إن اي دي محرية ديان الهسوان رجيني إن مردو
madaxweyne cabdicasiis inuu u guuro magaalo madaxdiisii uuna halkaas ku shaqo galaa diinaa yihaahdo. halkan waxaa ka muuqda dad soomaaliyeed oo isku tashaday, ka shaqeeyay amnigooda, dhisanaya magaaladooda, jecel dowladnimo. dowladda waxaa laga rabaa inay garab istaagto. sidaas daraaddeed ayaa waxaan soo kaxeeyey hay-adaha federaalka oo aan rabo inay idinkala shaqeeyaan caafimaadka, waxbarashada, dibudhiska dalka, amniga, iyo sidii dhallinyaradan faraha badan halkan joogta shaqo loogu abuuri lahaa haddii la yidhaahdo. meel walba aan ku soo wareegay dalka soomaaliyeed mar walba oo dhib dhaco waxaa taagan oo isu soo baxa dhallinyaro soomaaliyeed. mar walba oo dadka soomaaliyeed ay culays dareemaan waxaa soo istaaga haween iyo culimo soomaaliyeed. mar walba oo dhib dhaco waxaa soo baxa soomaali tiraahda waxaan rabnaa soomaalinimadii, waxaan meel iska dhignay oo aasnay qabyaaladii iyo qabiilkii. qofka jooga koonfur galbeed iyo qofka xamar jooga iyo qofka dhuusamareeb jooga iyo qofka beledweyne jooga iyo qofka boosaaso jooga, kulligood waa dad soomaaliyeed. soomaalinimada ka dhexaysa qabyaalad nama ogolin, mana ku shaqayn doona qabyaalad. reer baydhabana waxaan rabnaa inay hormud ku noqdaan soomaalinimada. waxaan rabaa inaan idiin sheego muddadii koobneed oo dowladdeenna jirtay waxaan la kulannay caqabado badan, laakiin waxaan joognaa meel aan dhihi karno waxaa muuqda iftiin dowladeed oo ay tusaale ka tahay isu soo baxa maanta aan ka aragnay garoonka baydhabo iyo isbartiimada baydhabo. haddii qof soomaaliya uu shaki uga jiro dadka soomaaliyeed, dowlad ma rabaan ku quus qaado isbartiimada baydhabaan hortaagannaha maanta. haddii qof soomaaliyeed uu shaki uga jiro soomaaliya hore uma u socotay, kaana soo fiirso dadka halkan taagan maanta. haddii qof soomaaliyeed uu ka walwalsan yahay ma soo noqonnay, dalkii lala yaqaanay ma noqonaynaa, sharafteenna ma soo celinaynaa, kaalay ku quus qaado haddii uu shaki kaaga jiray. baydhabana waa ku mahadsan tahay. maanta waxaa muuqata dowlad soomaaliyeed oo go-aanka loo gaarin oo iyadu gaarta oo aan iyadu kala tashan cid idin matali lahayd, laakiin iyadu idin matasha oo aan xoolihiinna idinka xadin ama idinka musuqmaasiq, laakiin idiin dhaqaalayso oo la xisaabsanta cid walba oo dowladda u shaqaysa iyo dunida inteeda kale oo dhaqaalihiinni dib habeen idinkugu samaysay oo u dhow in deynta laydinka cafiyo oo ciidankiinni dib habeen idinkugu samaysay oo u dhow in dhammaan deegaanada cadow haysta laga xoreeyo oo idin dejisay siyaasad midaysan oo mustaqbalka la gaarsiin doonto wiilasha iyo gabdhaha halkan jooga, iyagu inay noqdaan kuwa dalka soomaaliyeed go-aanka ka gaari lahay masiirka uu yeelanayo, iyagu codka dhiiban doono. jiddeer baan soo marnay, godod iyo buurale, mugdi ah iyo gudcob, qaybta iftiinkaan usoo baxnay, laakiin in la sii adkaystaa la rabaa. ogow, culays walba oo dowladnimada loo maro macnaheedu waxay tahay inaan gacanta idiin gelinno dowlad ka dhib yar midda annagu hadda aan joogno. culays walba oo la maro waxay tahay in idinkii jidka aad mari lahaydeen laydiin siin xaaro. culays walba oon marno macnaheedu waxay tahay inaan rabno soomaaliya ka duwan soomaaliyada maanta aan joogno. culays walba oon marno waxay tahay inaan raadinayno idinku yidhaahdee shaan mustaqbalka cabdicasiis iyo aniga iyo guddoomiye waan helnay mid ka wanaagsan. laakiin taasi si ay u dhacdo dowladnimada soomaaliyeed iyo horumarkeeda dhexdhexaad kama noqon kartaan, ma daawan kartaan idinkoo u kala jeeda qalad iyo sax, ma daawan kartaan haddii dowladnimadiina laydinka qalleeciyo, ma ilaashanaysaan dowladnimadiina, ma ka shaqaynaysaan idinku, ma ka shaqaynaysaan sidii aad idinku awoodda mustaqbalkuula wareegi lahaydeen. anigoo la geli doona wadahadal ballaaran beesha caalamka oo dhan oo maanta halkan isugu imaanaysa oo baydhaba ay soo dhoweyn doonta sida aniga iisoo dhoweysay, madaxweynihiina kala hadli doonaa waxyaabaha
كورمين الدولة الفدرال كوحاوسو أنا منسنا إن شقوين بدن هلقين كسوار إنو وحنكوب الله إن أمركوه بلقات كوهوري أو آه إن دلين رضا ربي دبو هلقين جوتي كوفرحان إن لقب بالله مالين تبريا الدولة الفدرال كوحاوسو إن كشكين تنبين ليدين دي سكرون كان وفاتركي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.